shirka golaha amniga ee dowlad goboleedka Koonfur Galbeed ayaa maanta ka dhacay magaalada Baydhabo iyadoona laga soo saaray shirkaasi amar dhowra Cabdiraxmaan Maxamed Cabdiraxmaan Cabdulle ayaa warkan inoo soo diray shirka golaha amniga dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya oo maanta uu shir gudoominay wasiirka amniga Koonfur Galbeed Isaaq Cali Subag waxa ka qayb galay saraakiisha ciidamada amniga Koonfur Galbeed iyo qaybta lixdamaad xogta dalka Soomaaliya iyo saraakiilka socotay Amison iyo soo kaleeta dowlada Britain oo ka taageerta Koonfur Galbeed oo barida iyo qarashaadka qaar ciidamada dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya waxaana maanta looga hadlay qodobba ay ka mid yihiin sugida goobaha amniga ee ka dhici doonta doorashooyinka Koonfur Galbeed Soomaaliya sida magaalada Baraabe iyo soo kale magaalada Baydhabo waxaana sidoo kale kulankan laga soo saaray amro ku aadan in aan magaalada Baydhabo gaar ahaan ee la boorka magaalada wax soo dhabeyn aan loogu sameyn karin musharaxiinta soo gaaray magaalada Baydhabo oo doonaya inay u tartamaan kuraasta baarlamaanka 17aad ee dowlada federaalka Soomaaliya shirkan markuu soo dhamaaday waxa warfidiyeenada la hadlay afayeenka wasaaradda amniga dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Mustaf Macalin Isaaq taariikhdeeda tumay afar ee July maalin arbaae ee may magaalada Baydhabo ee caasimadda ku meel gaarka dowlad goboleed Koonfur Galbeed oo soomay shirkii amniga ee oo shir gudoomiyay wasiirka amniga Koonfur Galbeed mudan Isaaq Cali Subag ee shirkan ayaa qayb galay aan la ee sida qaybta lixdanaad ee ciidanka xogta dalka Soomaaliyeed ee taliyaha qaybta booliska gobolka Bay taliyaha saldhigga ee saraakiil ku tirsan ee Amison iyo UK ee maamulka heer gobol iyo heer degmo ee taliyaha ciidanka daraawiishta iyo dhammaan ee saraakiisha ee amniga ku howlgalayeen ee caasimadda ku meel gaarka ee Koonfur Galbeed iyo guud ahaan Koonfur Galbeed shirka geeka maylan ku hadalay oo la falanqeeyay ee maadaama ku wajahanta ee howlihii doorashooyinka oo la qorsheeyay in iyo ku dhiyaan ee magaalada Baydhabo ee caasimadda ku meel gaarka ah ee Koonfur Galbeed iyo ee magaalada Baraawo oo ee caasimadda ee dowlad goboleed Koonfur Galbeed in iyo qabsan doorashooyinka saasaraadiye si loo suuga amniga doorashooyinka ee si xasiloona doorashadan ka dhida may geeka ee lugu hadalayeen may leeray ee arimahaas sidii oo ee kaalin muhiim ah oo mugle lugu qaadan lahayd amniga ee iyada taas lugu duulow ee geeka may laha saaray ha lama qodob ee oo shal ah qodob oo ee lugu qaadan lahayd meenaha ee maadaama oo qulb oo ee ha ku dego magaalada Baydhabo ee horeyna lugu ogaayay meenaha in dadka ee soo dhaweyn oo soo bii jareen ee geeka lugu bilaaw oo geeka taariikhda 14 July lugu bilaaw maalin arbaae ee lugu bilaaw inni wal soo dhaweyn airportkana neen gal korno qof oo mansab kasta oo masuul kasta haada ama jaga kasta ku kooy oo magaalada Baydhabo ku dego aan la handhawaay korno airportkan wal soo dhaweyn ana neen gal korno yageeka shirka ee la ku saaray go'aanka oo laamaha amniga dhamaantii oo wasiirka shirka dumeey la ku saaray ee oo eedna lanka adkay ee laamaha amniga inniyo meel raay go'aanka si adag un fuliyaan ee qof oo mansab kasta ku kooy masuul kasta oo magaalada Baydhabo ka deg mansab kasta ku kooy inni la handhawaay doono la handhawaay korno ee wal soo dhaweyn ina airportkan seeda doon ee qodobka koowaad ah ay kaasayti qodobka lamaad ee meel la saaray ee maadaama oo meel raay si loo suuga amniga magaalada ee magaalooyinka doorashada ka dhiyaasa ee inni laamaha ciidamada dawladda qaybasha shaqadoon meel la faray inni aan qaado korno hub yoogo aan haysana dareeska ciidanka uniformka ee laamaha amniga meel la faray qof kasta oo wadada hub oo dareys laan ah iniyo tilaabo amni ku qaadan qofkana lagu dhiga xabsigana la jeeyo qofkaasayti laamaha amniga meel la faray inni aan dhugu nuglaadan amarkaasayti ha ku baahi shirka golaha amniga oo geeka ku qabsan magaalada Baydhabo askari oo dareys laan ah oo qoro qaadada koro ma jara haddii la ka aragona ee laamaha amniga meel la faray inni qobadan oo qofkana ku qaadan suuna xabsiga jeeyaan tan kale ee qof dareys idin wadada oo hubaysan oo xaruntiisu ku tirsanahay ee aan la socono oo magaaladiisu ku socda suuna saas oo kale walqowada
من لویدی کوپتی سکوتر سنای ای اقوانشی قف درس ایدن ود قفکس درس ایدن ود من لو فدای اینیس اقوانشی ود ده حرمتی سکوتر سنی لکو اوجاد اینی از من ده میل رای او کمکنی مجاز دو کمکنی لکو اوجاد گودهان میل فرای بولشید سوما کامپورگل بات کردن اینیو میل رای لشکریان دمان لامه امنیگ لشکریان وأنا مايل راي غرب كسيان أمني سي أو حاصلون كدينا دورشيد أو كونفرجل بيت سنبدأ كدينا لما مايل فري إني أول وادش كيان لما أمني أنا مايل فري إني أو جوان كسيتي سيطبع غازن سي أرجع من فليان ساسو كلات مامل كقبل ك مامل كدقمد مايل فري يوان إني أول شقيان لما أمني كل سيتي نقول شقيان ساسو كلا يوان تحجيليان أو أمير تحكو باهي شركو قولها أمنيغ أو إن الله هنطلو عاي كورنا مسؤول أو حك ديغو مغالا دا بايدو أربارك مغالا دا بايدو حك ديغو إن الله هنطلو عاي كورنا منصب كاسو كوي مامل كو قبل كباهي كان ديغمدين قولب كاسي نيو تحجيليان لما أمنيغنو محمد عبد الرحمن عبد الله سومالي كابل تي في مغالا دا بايدو